السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب عيال ميل كاستو دنيا كشكو تنبال كسر وادا عيارة يوم مانتا اخباراتك كو دميك مالدارك انا سوق هذا الدنيا كجران والمحل قال لي عيارة عو ارسنال وبرمليقو عياري سأي واحد لغفل ايو برشلون قد ايه شاف بحول لي عب عليك بينو قد قدون تاور عاوة هدان انا وحول بول صور دافي هدان خميس ريد انا لغره بو برشمن يور ملكا واح كلمان نها بول لي هايو زارع ولو حنيقي دونا حالي محل غيري نكي رونالدا اي مرضو كان دعضيو حالات دا كوحدة مانشستر يونايتد نكي يوردي كولب اها ولي مان سيتي ايو باس باسيني ايو سصبايا وارياه كولب انتو سان سيتو اف سومالياني وحو ربايلو جيت كينا بكو دولو يعني قاتبو دوني ايو اي اخبارات كلام سوق هذا دونا صاحب يال سبسكرايب كان نصر كوشنا كوحسوال كوركوشري شيرت ايو لاك تبسكوتر رسابت العيار وجعل بالبرنامج كينو قا سو قد بنت برنامج كينو وحاك قادنا يا اسكوني كوم معمل هذه أطهي أرضي دنين ين وح كبرت ودن كتركيا ولبق قيمة معقولة كسره شركة دا أسكني كوم أو صوصرته وحبرشود الدبدة يفيسة هذا الكتركيا باقو حرمة شركة دا مقدشو هرجيسة جروب قال كعيو بلد وين جوهر بيد دبي إسطنبول كل حرير نمبر دو شاشة كهذا مقدا أما باقو ويبسيت كا www.askunicom كديكو أسكني كوم وهل كهذا تركيا ترى وروها بين كلو كمال داريو وحويان عاونا وحا العيارة يا ترتا كي خميس ليدا وعاو برشلون با عياري ساعد مركي تايكو يتمان كابينيمو هالكا برمي ليقاي عياري دون تاكوح دا أرسنال او إن الله عياري ساكوح دا والفرهامتان ساعد مركي تايكو يتمان كابينيمو او روبي ديمان حلي بروشو كلون كيور لغب بديين اي عاو عياري سو إنجريسكا مارتانيلي اي أرسنال أصول الله بان يكدب هال عيار او غنحنا وعاو والهلي كريا عيارتو كان وانيكا كلي أرسنال اي متخانا عاو يو حليي دا سوصو عدوكو بحسان كريان بريانو ناين بالوتا وبري يساق إيريس ميدراوي وحال ربا إني كوحدو لباتا دا كهيستانا كغولاشو كسارن بالدوني يايو أرسنال لكي ويكون لبانتا هاي وولفيز إني قراعان إنكا ستمالو داي قراعان وليبا عيارتوغا روبي نافس أو عيارة كوحدا ويويري أرسنال مركي نقبض ديان وحي ودو بالدقين سيدي إنه ريال غادين بي ودو بالدقين برمعنا إنكا ستو أرسنال كل كاس أي متخانا كار غاتين وريد أي غاتين balse garis waxay doonaysaa marka la garaacan kuwa leega wato laakiin kooxda bruno leega waa kooxan caadi ahayn baryahan wolves todi hormaan waa niman aan caadi ahayn arsenal iminku wax guul kamaan u gaarin 4 jeer gurigooda ay kula ciyaareen kooxda wolves oo 3 kamid barbarabay la galeen hal jeerna boy ka badiyaan waa kooyd wasna koor markay ugu dambeysay kuwana ka badiyaan oo gurigooda ku garaacan marka arsenal gurigoodiiba in ayaantan ku badineen marka kullay iyadoo Arsenal iminku ay xil ciyaareedka gurigeeda ku haysto guul lamida inta xagay hore ay gaareen oo 8 jeer bay guul ku gaareen gurigooda xagaan bay ku fiican yihiin oo waliba Garris koow iyo 10 jeer bay xilareedka shibqood ilaashteen marka inaba caadi ma aha waxay hal u jiraan inta xagay 2022 2022 ay gabi ahaanba 38 ciyaarood ay shibqood ilaashteen oo waliba Bukayo Saka ayaa 5 gool dhaliyay 6 ciyaar la soo dhaaf Premier League ee Arsenal uu ciyaaray Arsenal dhalinta yar yar bay ku duulayaan ayaantan Bukayo iyo ayaa meesha imaamada iyo Bukayo Saka iyo Smith iyo waa waxa Arsenal ku nooshayantan Lacazette baan xogaa iska yar Ronaldo iyo kasoo zeerayay waxa uu caawiyay 5 gool 7 ciyaarood ee la soo dhaafay Arsenal habeenka muhiim bay u tahay inaad kaadan hadii kale afartooda sare ee inay jamli ku soo laabtaan meeli doonaan tan iyo 2016 iyo 17 ay tartanka ka maqayeen waan u heli doonin Arsenal hadii habeenku fursadooda lumiyaan Arteta wuxuu aaminsan yahay in Lacazette uu yahay ciyaaryahanka Arsenal xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ku hoggaamin doona 4 sare maadaama uu yahay wariyahanka ugu weyn ee kooxda jooga maadaama Bayern kooxdu ka baxay wuxuu aaminsan yahay in Lacazette uu kooxda sanadka ka caawin doono soo bixida Champions League markii ugu horeysay waqti dheer laakiin Lacazette sidee weeyaan xaalkiisa Lacazette xaalkiis marka laba bardhigo waqtiyadii hore haddu ayuu Lacazette zeerayahay xilli ciyaareedka 2017 iyo kale xilli ciyaareedka 2017 gol uu dhaliyay 39 ciyaar uu ciyaaray 2019 gol uu dhaliyay laba kutub saaka lugaatanka wuxuu dhaliyay 12 gool 2020 lugaatanka wuxuu dhaliyay 17 gool iminka xilli ciyaareedkan wuxuu marayaa 5 gool 24 ciyaar markuu ciyaaray tartamadoo dhan marka xilli ciyaareedkan waa 0 abamyon waa ninku tobar uu isleeyahay isaga idin caawi doona waa ninka xaalkiisa sida ka yahay marka arsana si buuxan Lacazette ka sheegayso bakay kullay Martinelli wuxuu aaminsan yahay Arsenal inay noqon doonto mid kamid ah kooxuhu ugu fiican dunidan yani Arsenal hadda la caayo jaba jaba iyo hal dhaa ciyaartu Arsenal maanta u ciyaarto hal lagu kaftamo laakiin wuxuu aaminsan yahay ciyaartu kan Martinelli oo marmayna ku soo tababartay ku dhawaad inuu ku biiro intan Arsenal ku soo biirin yani la tababartay United wuxuu aaminsan yahay Arsenal wuxuu leeyahay waxaan noqon doonaa buu leeyahay mid kamid kooxaha ugu fiican dunida yani mid kamid kooxaha ugu shidan baa noqon doona uu leeyahay ayaantan Arsenal mugta Arsenal shidii hor maahan sida buu ninkaan aaminsan yahay inta waa Garris wariyaha caws ku fila nimankii Man United ahaa ayaad la xiriirtaane oo isku xirtiin ayaantan oo aad seegtaane nimayahu caawida ka wayaan marada cishta
Arsenal marka waa ka xalkooda caaw Europe League waxa ciyaaraya Barcelona lugti kuwad Napoli bay kula soo galeen gurigooda Camp Nou gool iyo gool waxaana markii ugu horeysay oo lagu ciyaaray mudadir kadib Camp Nou ciyaar Europe League ah waxay markii ugu horeysay mudadir kadib taa lugti saddexdi astaanta Europe League laga daaro gagada Camp Nou ceeb caleeg bay noqotiido fanaanada Barcelona ama wareysiga tababaraha uu bixinayo agtiida la soo dhigay loogada Europe League maadaama tartanka Europe League uu yahay waxaas run waxay tahay dhawayd wixii la shoogay oo waxa adduunyada intaan joognay ma Barcelona ba khamiis ka ciyaareysa awan wararka doona garo kara bulbay ay aadayaan oo ay joogaan oo caaw halka ku ciyaarayaan 12 ka habeenimo kolay kaliya halka isbaanish ah ayaa ever Napoli ugu soo badisay gurigeeda tartanka Europe 10 jeer oo gurigeeda ay soo booqdeen kooxaha isbaanarka 3 jeer ayaa baraajil ugu galay 6 jeer bayna garaaceen kooxaha Spain halka jeer ee Napoli gurigeeda ay ku garaaceen kooxaha Spain ka socota waxay ahayd ciyaartii Champions League Maarso 2017 waxay taas ku cadeynaysaa sida ay u adag tahay kooxaha isbaanarka in halka ku soo badin karin marka kolay Napoli iyo caawa Barcelona arki doona iyadoo sidoo kale Pedri uu matxana ciyaartii lugta kuwaad ee Europe League uu wadareeyay isagoo abuuray 5 fursadood oo gool ah waxaanay taa ka dhigtay inuu ahaa daayirkii ugu yaraa ee ciyaarnaka outstage oo tartan Europe inta fursad abuura waxa ugu dambeeyay Christian Eriksen isagoo imi kuyn kan u jira 19 sanad iyo 4 maalmood ayuu waxa ka sameeyayoo wali waa boyon xataa bandhigiisu aad buu ninka la dhacay si lamida Xavi ayaa ku amaanay inuu yahay daayirka ugu yaraa ee u xirfada badnaa ee uu arkayo da'da 19aad marka waa ka caawa iyadoo ciyaartuga Aubameyang uu ku laabanayo caawa Talyaaniga oo ah meesha uu ku soo baxay waana inkastoo uu soo joogay AC Milan birigiisa oo ifbixitaankiisii inkastoo Milan hata wali isagu aanu ciyaarin kooxda kuwaad laakiin marba waxa jirtay uu ciyaaray ciyaar saaxiibtinimo oo Juventus ay la ciyaarayeen tartankii caanka ahaa sanadlaha ahaa ee Berlusconi Cup 2007 uu ciyaarayo inkastoo isagu ma taqaan waqtigiisii yaraanimo Italy buu ku soo qaatay oo Milan buu soo joogi jiray inkastoo yacni Milan aanu boos ka helin balse halka jeer buu ka ciyaaray Milan uu ciyaaray waligeed baa ciyaar laakiin kooxda kuwaad in badan uu ciyaarino halka marna waa kaayo waa markuu Juve ka dhaliyay kolay marka caawo Aubameyang halka buu aadayayo xil uu maalmood noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee saddex lay gool ka dhaliya horyaalada kala duwan min La Liga min Premier League min Bundesliga iyo League One kuba Sterling qodhiisu baryahan aad baa looga shakinayaa banigiisa wuxuu leeyahay waan daganahay waan ku kalsoonahay reformkayga idinku baa buunbuuninaya warbaahintina buu leeyahay mooyaane waan ku kalsoonahay buu leeyahay reformkayga aan qabo ana ayaantan Sterlingkiisii hore ma ahan waa master ku gamu noqday ayaantan golayaha Barcelona ku gamu noqday waana sababta isan u aad wali u adag tahay ininkan uu golaynimada kuwaad kala baxo ninka Jarmalka ah ee isku dalka yihiin xulka Jarmalka Neuer kaasoo baryahan isagu dhaawacanay marka kolay Sterling mar wax lagu waydiyay ciyaarta caawinayagu cadcad yihiin wuxuu leeyahay La Liga Europe League waa laba tartan oo kala duwan Napoli waa koox khatar badan Valencia guushan ka soo gaarnay nabad bayna siisay kalsooni bayna siisay laakiin wuxuu leeyahay taas waxba la kaha wax kasta ka marigna uu leeyahay inaan caawa Napoli gurigeeda ku soo garaaci karno uu leeyahay taara waa tab xilli Napoli ay caawa daqiiqada 10aad ee ciyaarta ay weynayn doonto legendkeeda lagu magacaabo Diego Armando Maradona kaasoo sidoo kale Barca u soo ciyaaray iyaguna stadiumkooda ugu magac dareen Diego Maradona stadium hadaba stadiumka ayaa looga sacbi doonaa loogana heesi doonaa hirooga labada dhinac u soo ciyaaray daqiiqada 10aad markay ciyaartu buuxsanto oo daqiiqada 10ka ay u buuxsanto ciyaarta caawa Maradona baa loo istaagi doonaa Maradona wiil waxa loo arkayaa Napolitan inuu yahayba aad bay u jecelayeen dadka Napoliyoga qaba ee halka ku nool marka runtii caawa odagaba lagu sharfi doonaa halka kaayo taasna waa taa xilli Xavi uu sheegay Napoli ciyaartan caawa la ciyaarin uu leeyahay waxay ku waxay waxaanu doonaynaa ama ay tahay in Barca ay ku muujiso Barcelona levelkay joogto yaani kulanka Napoli waxaan caawa ku arkayna uu leeyahay levelkan maanta joogno yaani Barca mugtay mar loo zeeray ahayd labada bari sorono atay xogay yar furanaansha ka muuqanaysa laakiin Barcelona inay qatar badnaatay in kale levelkeeda caawa lagu gooriyo uu leeyahay Xavi wuxuu leeyahay waxaan nahay inaan bulukeeti nahay inaan shubnahay caawa ku ogaagin inaan burito u baraha kan wali inaan zeeranahay in kale uu kala jeedaayo barka runtii wuxuuna Xavi rajaynayaa caawa in Barca ay soo gudubto wuxuu leeyahay runtii niyad jab bayno noqon doonta uu leeyahay inaan hadana ka harno Europe League haye sheekal soo niman isku qabnaa uu leeyahay marka taa u baraha kan wuxuu leeyahay caawa levelkeena ayaan ogaanaynaa uu leeyahay ya Barca levelka imaanta joogto wali inay ma taqaana Barca kufkufaysi hadii kalaba mid kale Usman Dembele soo ka hadlay Xavi Hernandez wuxuu leeyahay Usman Dembele shiskiisu wuxuu dhacay June waan arki doonaa waxa dhaca go'aanka isaga iska leh haduu shiska noo sii xayo iyo haduu naga tagayba laakiin aniga ciyaarihan ahantiisa aad baan u jecelahay runtii warar fake oo isaga laga qoray baan arkay been abuura laakiin aamina uu leeyahay yaa
cismaan waxa uu leeyahay waa ciyaartoy fiican waana nin mataqaana aad wanaagsan buu leeyahay bad waa basraynayaa runtii waa arki doono cismaan qabaar hadduu kaa yeeli doono cismaan wax ka dhaqan xuma jiro hadday noqoto waa kaataga hadday noqoto hadda korob intuu dormuud ka tagay waa soo laaban intuu yidhi hooyadee baan aadaya faransiiska kadib telefoonka ka qawaway dam telefoonka telefoon maxay qawaysiisa howlaha afrika itaaliya yurub xataa joogtaa cismaan aa geeyey telefoon nagata ma qabanayo markii dam waxaa ruuraahda in iyo warkaaga noo cadeel rino haddaadan rabi noo sheeg wuu ogyahay bruush mudinin fasaxin qaabku ugu tagay bruush dormuud waxay qaab madax xanuun bay ahayd intuu yiro ciddan aada halmar faraskan qaraab salaanan aada yiri ayuuna telefoon ka qabu waayey haddana waa kan war januur bax waa laga kari waayey barsh ciyaartoy badan baa la saxelayd war hadday shisna saxin waa laga kari laayahay shafi stilinkan wax uu ka rajeynayaa laakiin cusbaan madax adeeg baa ka batayo intaa waa intaa xalay jamliig waa kaay runtii lugta koowaad durba kooxaha waxa weeye saas baa lagu gabagabeeyey lugta labaad waan arki doonaa lugtii waxaa noo dhiman maxaa lagu kala hari lahaa lugtii kala harka baa dhiman oo lugtii mataqaana dhafarkana waa dhiman tahay ilan rigoorayaal iyo kastertam iyo kambalow baa la aadayaa kolley waa kaayo liverpool lugtiikood waa raaxaysatay ayax bareji xalay gashay baris germany lugtikood way adkaatay halko eber man city shan gool bay fardhisay jeris qudheed way adkaatay lugta koowaad ee ciyaarta haye dadka arrintu isku qasan tahay waxaa ka mid aha yaa juventus oo kale laba group waa groupna waa shuqulayaan groupna hadda hawsheeda dhiman tahay bayern munich oo kale hawsheeda waa dhiman tahay nimanka la yiraahdo man united hawsheeda waa dhiman tahay bareji xala galeen chelsea waa kuwii badi iska dhaaf kuwa kaa waaweynkii weeyaane villarreal oo kale iyo juventus way isku dhiman yihiin weli marka waa kaa lugta labaad iyo wareega sideed dhamaadka loogu gudbayo ee 16-ka loogu gudbayo waa ka xilli man united xalay laga soo calaamaday barbaraha ay gashay cristiano ronaldo inuu xalay ahaa zero cimaamad aanu lahayn weliba watan ku dhahay habeen kasta meel iskama yaal adiga kooxa iska raacays ma laha adiga adduunka ma jirto kooxa dhaayac male isaga raacaysid aad kana dhalays ma laha inkastoo atletico ay tahay kooxdu jawaan gool ka dhaliyo ou yacni afar hatri ka dhaliyey uu shilata gool ka dhaliyey shanna ku caawiyey laakiin xalay waa laga diiday waxa kaa xalay waxba kama aynu garaanka kahay ronaldo master champions league xalay waxba kamaan u hayn meesha taha hal shuud oo target hataa xalay ronaldo maanu samayn gebi ahaan ciyaartiisu waxay ku dhamaatay isagoo wax karoo samaynin wax shuu target aana samaynin wax janis aan abuurin hal gambis aan samaynin hal mar keliya ku taabtay dilinta ganaaca laba shuud bis isku dayay xalay habeen la ilaawo buu ahaa ronaldo elenga lagu badbaaday mooyaane odagu xalay zeera buu ahaa weliba elenga oo yacni isagu ciyaaray keliya 15 daqiiqana xalay hal gool buu dhaliyay hal shuud uu tuuray waaw warka waa kaayo wiilka kaaba xalay cid ay ku baxsadeene iyadoo bruno fernandes cimaamadiisa la haysan kari waayey inkastoo xilli ciyaareedkiisu la tilmaamayo inuu iska xun yahay saasoy tahayna bal fiiri waa ninka xilli ciyaareedkan champions league ciyaaray 6 ciyaarood 7 goolna caawiyey waana ninka keliya ciyaartooga xilli ciyaareedkan buu ahaayo dhammaan 6 ciyaarood isku xigtay 6 ciyaar isku xigtay uu gool caawinaya wuxuu noqday ciyaartooga ugu horeeyay champions league history-ga ee 6 gool xirir u caawiya koox ingiriisna uu noqdayo rekordki david beckhamna hore kasoo jibiyey marka ninkan caadi ma ahan marka bruno xilli ciyaareedka 7 caawin buu marayaayo haba xumaada xilli ciyaareedkiisu still khatar weeyaan laakiin ma aamini karti bruno fernandes waqtigiisii italiya siduu soo ahaa kaludii markiisoo nin italiyaan wuxuu ma taqaanaa ma jirin koox italiyaan ah kulaha oo xataa ku kalsooni qabtay bruno fernandes laacib uu noqonaya isdhahiis malha buu leeyahay wiilkan lagu magacaabo bruno fernandes ayaa 5 sano soo joogay italiya isagoo kusoo qaatay waqti novara kadib waqtiga ku qaatay udinese iyo sampdoria laakiin marna laysma dhihin ninkan baa ciyaartooga maanta yahay uu noqonaya iyadoo kaludi markiisuu ka hadlayay ciyaartii xalay dhicaysay atletico iyo kooxda kubadda cagta ee manchester united ayuu ka hadlay arrinka bruno fernandes kaasuu waqti fiican ku qaadanaya iminka ingiriiska waqtigiisana ku nooleeyay markuu tirenay ka baxay dhankan iyo portugal halkaas oo ay ka arkeen nimanka kan man united oo wuxuu leeyahay waqtigiisii italy fursad badan baanu helin buru u dinay dina taali baa joogu leh halka xataa waqtigiisii genoa ma jirin buru cid talyaani ah ama koox talyaani ah oo isdhahaysay bruno fernandes baa laacib kusoo baxaya cidma mid kale berigaanu jaraay wuu ahayo mid iska jabeerna wuu ahayo intaa waa intaa tren marka ninkaa lagama aaminsanin kana laacib noqonaa laisma dhihinba midda kale waa kanten haag weli wax guuldar kamana soo gaaray jabniigu ciyaar uu kusoo ciyaaraya banaanka waa sababta ninka maynad doonayso kurumada awayga bal firi kooxo weyn uu kula soo ciyaaray hal jeer bay guuldar kasoo gaartay banaanka waana liverpool baa ka adkaatay inta kale min bayer min real min juventus min sporis valencia chelsea atlanta sporting bis borussia dortmund basiktas wax oo dhan buu banaanka kula soo ciyaaray still ma taqaana ninka kan hal jeer baa jabniigu looga soo badiyay kulan banaanko marka waa inaan aan caadahayn intaa waa intaa waraysi weyn waxaa qarxiyay ninkii muxuu ahaa conti waa nimankii xalay baan la ii garaacday oo tamisdidaad joogta koowaad baa la garaacay oo man city ah micnaha man city laga adag yaa tutaha micnaha dad kale wax kama qaban karaan ninka conti waa xanaaqa xalay conti waa qarxiyay waraysiga welibana livi xaaladuu ku adkaynayaa
kontis uu hadlayo waxa umaleeyay leave yiraahdo walaalkii iska baxnay waan waashay inuu yiraahdo ka baqaya oo raacday ma ka baqaya kanikana ma cabsado inter ba horyaal sareenta loo qaaday laga soo tagay micna markay yiraahdeen wax ma qaadan karno sanadka amar iyo ciyaartoodan iibinina ninka markaa waraa uu qaba italyaanka ya waliba taageerashada waxay la jiraan antonio kont waxay leeyeen ninkan livia tawbar kasta muxuu nooga raacdaya ninkan livi tawbar kasta miyaanu sidoo u yeeli karin min bujutine iyo muriyi midka kanada sidan uu u cabaadsinayaa buu leeyahay xalay kont waxa ninkan guldar waan cab yahay konti ninka waa nin guuleysta ah waxa uu yiri xal isagu hadlayay malaha laga yaabo in aan anigu tawbar fiican u ahayn kuwa kan yaani aad uma fiicni aniga kadib markii ninkan la garaacay 4 jeer 5 ciyaarood ee la soo raa premier league isagu hadlay wuxuu leeyahay afar gool daro shan ciyaar oo la soo dhaafay ma aya nagu ma filna waa markii ugu horeysay loo sheeyay ay mid ay ugu dhaceysu leeyahay kolay uma maleeyay ayuu leeyahay inaan Tottenham ku haboonahay anigu waxa meeshan u imaaday inaan Tottenham hormariyo balse daacadii buu leeyahay yaa waa inaan dhex iska xiraa yaa oo mushaarkiga qaata oo cad meeshan dad la hormarinayo ma koox dagaalamaysa oo in horumar la gaarsiiyo la rabo anuu meesha kuma arkin innaha iska qarsana oo iska xiraya mushaarka iska qaadana aniga wasiixan akhay oo isagoo intaas warka si marsiin wuxuu ilma taqaana haddana ku si filnaa wees mushaar uu qaata hata ninka warow waa ka dhimanaya mushaar hata been ku qaado markuu yiri innaha iska xiraya mushaarka iska qaadanaya dad haddana wuxuu ku daray yaa waxaan u baahan in kooxda la fariistoon la hadlo wadaw halkiisu waa had yahay waxaan rabaa inaan Tottenham la hadlo waxaan rabaa inaan halka ugu haboon aan gaarno aniga ma aqbali karo leeyahay in maalin kasta la garaaco oo cad ma aqbali karo leeyahay inaan gool darada sii wado antonio xal uu ku kacday fajista antonio conte afar jeer in la garaaco shan ciyaar oo la soo dhaafay waa markii saddexaad weeyse ay qabsanayso inkastoo leeyahay markii uu xumaad uu leeyahay november iyo december lagu sagaal kibaar intaan ku qabsatay atlanta iyo sidoo kale laba jeer ku qabsatay iyo mars lagu tusay dii ay ku qabsatay kooxda chelsea marka ninka kan aad uu carooday isaga iyo leeyahay meel xun bay ka kala maraysaayo intaa waa jabili horyaalka wayaane hadaanu si aadno premier league liverpool waa kamaanta qosol gariiraysa city saddex dhibcood baa loo soo jirsaday waxa weeyaan nimanka waa iskeereen xaalay city hurdo fiican maanu qaadan wadnaha baana dhaglaynaya wadnaha ay dhagle dhag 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 buu leeyahay city wadnaha maxay yelay ninkii jawaan dhibcaad ka horeysay ee dhowr iyo toban ka horeysay ee louis saddex uu ku yimaaday maanta walaalkii hadaan been la sheegin waa yara baqaysaa marka city wadnaha dhaglaynaya maanta lix ciyaarood xirbi iminku adkaanayaan horyaalka nimanka la yidhaahdo liverpool iyagoo 18 gool soo dhaliyay lixdaas ciyaarood walina ma shaqo nimanku fardhis bay leeyihin saddex dhibcood meel mancity iminku usoo jirsadeen horyaalka iyadoo kulanka derbiga la ciyaari doono mancity v s liverpool 10-ka bisha abril wala ciyaar bay noqon doontaa markuu ay ciyaarayaanu iyadoo liverpool ay mashaqo yihiin xilli ciyaareedkan waxaa premier league haysta waa ciyaartoogoodu rag ugu caawinta badan premier league waa iyaga xilli ciyaareedkan rag ugu dhalinta badan iyaga leeyahay ka socdaan maxamed saalax jooti maano kugu goolasha badan premier league saalax iyo arnold iyo robertson kugu caawinta badan premier league marka liverpool meel walba iyaga haddaad bari aad liverpool kaaga horeyso dhaga caawinta koonfur dad aadina iyaga kaaga horeeyo meel kasta uu iyaga maxamed saalax se wuxuu noqday ciyaartoogii ugu horeeyay ee liverpool ah saddex jeer ma taqaana xilli ciyaareedka sameeya waxa loo yaqaano 10 caawini ka badan 10 iyo 10 gool ka badan xilli ciyaareedka 2018 la 32 gool iyo 10 buu caawi caawin oo ka badan 10 iyo 10 iyo gool 10 ka badan bay u dhali moogtahay 19 ayuu dhaliyay 10 uu caawi imika 19 gool ayuu dhaliyay 10 uu caawi waa ciyaaryahanka Liverpool soo maray ee saddex jeer oo kala duwan xilli ciyaareedku keensanayo 10 gool oo ka badan caawina iyo gool ka badan inta taa oo 10 ka badan marka waa inaan caadi ahayn iyadoo maani laakiin isagu qudhis uu nin caadi ahayn 10 gool ayuu dhalinayaa iyo ka badan 10 xilli ciyaareed oo xir horyaalka xilli ciyaareed 16 16 16 gool soo dhaliyay mar 13 mar 12 16 10 13 10 22 10 18 19 xagaagana 19 marka ninkan waa joogtay banigiisoo khatar weeyaan Alisson xali kulankiisi boqolaad ayuu shabaqis ilaashatay waayihiisa horya waayihiisa Yurub oo dhan kooxaha Roma wuxuu ku soo ilaashay shabaqiisa 64 jeer 34 jeer wuxuu ku ilaashay Liverpool marka waa kaab wararka se maxaa kamida kulab uu ka hadlay markii xalay badiyaan ciyaartooda iyo in horyaalka xaalkiisa waxaan rahay kulab horyaalka waa iskeenteen saddex dhibcood baa soo jeestay maxaa leedahay idinka idin taa la urubna aniga horyaal aan qaadi karo meesha ugu baar ku lahaa wariyaha kale ciyaar baskeeda ka bati in ku dilay oo ku ciyaar ku dilay ninkan kulab ah waa kugu dhiga hadla macna waa maanta dhan waa waxa waa ciyaar maskaxeed la walaalkay waxaan inuu kulbadaas dhahay ma taqaan wariya 10 walaha koorisa ku dhahay aniga wariyaal shaqo kuma leeyni saddex uu yimaade still wuxuu taagan yahay isagoo macnaha idin basareysanaya ayuu horyaalka u qaada doonaya oo yaani nacasin idin ka dhigaya wali wuu aqlaysanaya ciyaar maskaxeed suu u leeyahay idinka idin taalo wariyaal iyo Liverpool wariyaal qaadayso waxa idinka idin taalo u leeyahay kulab wuxuu taagan yahay oo hoos u dhigay rajada ku aada Liverpool markii xal lix gool ku badiyeen in ma taqaana City ay soo qaban karto tababaraha ayaa wali wuxuu u muuqdaa inuu ciyaar maskaxeed ciyaarayo
xulee yahay waxa weeyaan waan horoban u sii soconaynaa waan arkayaa laakiin daacad markan ka hadlu leeyahay ma ahan inaan mataqaana City soo qabanayno kaliya waxaan isku daynaa u leeyahay inaan u ciyaarihiin iska badino innaga City macirsanayn u leeyahay kaliya ciyaarihiin u leeyahay iska adkaanayna mid kale waxa uu leeyahay maxaa ii sheegaysaan aniga sitada soo badinay wuxuu macnaa ciyaar soo socota ayaa dana markala maansitay jawaankii dhibcooda hormaray aniga dhibcooda hormaray macnaha maxaa ii sheegaysaan hadday maansitay soo laabanay wuxuu macnaa ilaa ma ogtahay marka Liverpool ay la ciyaari doonto todobaadkan kare oo kaabka Chelsea ay la ciyaarayaan City waxay la ciyaarayaan Everton ugu December kula ciyaarayaan marka wuxuu leeyahay maxaa ii sheegaysaan hadda hadday sitadan lix dhibcood ku qabanay geedkan uu leeyahay marka ninkan Klopp ciyaar maskaxeed buu City la ciyaarayaayo intaa waa intaa xilli jamaahirta Man United iyo xilli markale AF yani ma taqaana ku weereen ciyaartoyga Harry Maguire Maguire goolkii laga dhalinayay uu ka dhalinayay Felix waxaad u maleeyneysaa Real in ma taqaana Rebot ariir uu soo soconayo kale ama slow motion ka lagu furo maleeyneysa isagoo taagan ba madax wash lagu siiyay taageerash waxay leeyihiin Allah waxay leeyihiin ka waanki ugu khaalisana ugu xumaa Ibrahimiga aan ku arkay inay leeyihiin waxay leeyihiin intan kadib ninkan uma ceyb qabi khari karnay ha iska baxbay leeyin yani Felix markuu goolka dhalinayay uu madax ku shubay ninkan waa meeshu taagnaa waxaa ma muujin xataa inuu dhaqdhaqaaq sameeynayo Cristiano Ronaldo waa ka xalay la arkayay isagoo referee-ga la doodaya oo ka yaabay sida ay ula dhaqmayaan Atletico Madrid isaga hagoolba odoga xalay hagaar daama lagu hayay jug iyo jangalaf harantay lagu hayay Atletico waa taqaan qaacidadeedu dadka way harantiyaan Ronaldo kuma farxin xalay inaanu garsooraha ciyaartoyga Atletico Madrid kaar ku abaalmarin oo yan ciqaabin maadaama isagu ay ku dhufanayeen ama ay la aadayeen challenge adag yani jilaafooyin halis badan bay ciyaartoyga Madrid la aadayeen odagu waa ka xalay qoobka haysta qeylinaya ilaa labada dhinac Ronaldo iyo Atletico isgaranayaan dagaal hore ka soo dhixay marka odagu xalay hagaar daama lagu hayo waa la harantinayeen waxaan arkay Ronaldo si caray la garsoor wad lay dhahay war waxaan adan ciqaabin ee habeenta aan kabeen karana harantinay maxay tahay Atletico lagu yiqaan ugu tahay harantida dagaalka markii hadalkaas Ronaldo yiriina garsoor kadib uu yara mar hadbacayo saddex jeer oo kale ayuu ugu daray karar kooxda kubadda cagta Atletico Madrid laakiin xaalay odagu zeer ahaa xaalaha odaga malaha xaalay jugta laga badiyo odagu waa ka iyo qeylinaya garsoor ku qeylinaya dhahay war maxaadan ku wax u siinay xilli Ferdinand uu aaminsan yahay Manchester United u baahan tahay tababar weyn sida Fergie inta ka horaysana Manchester United koox fiican noqorin Henry qudhiis xataa aad uu cambaariyay Manchester United banigoodii liitay xaalay ciyaaraha Europe Boris Kolesna wuxuu ka yaabay marka sashood waxaan ka yaabulay cunugan mar walba ay mar alaala waa markuu banooniga qabtu leeyahay wuxuu isku dayay inuu kubada ku sameeyo wax maajiga oo saaxira waa ruuxi rijooji waxa ka maran ku sheegay cunugan Ronaldesa ka bataa ku dhaadana markuu banooniga qabta lagu yiri wax inuu balaayay cirka soo dhaacay xirfad inuu sameeyo doonaa wuxuu leeyahay waa ruuxa rijooji waxa ka jeeg wuxuu leeyahay cunugan ma ku qalbo wuxuu inuu safkood lagu soo bilaabo iskoolna wuxuu taagan wariyahay jooji mar alla markaad kubada qabato waxaad jacaysaa wuri inaad balaayay cirka soo dhaacay xirfad sameeyso waa jacaysaa baa leeyahay cunug yar waa Ronaldesa ka bataa dadan u jira Europe League waxa soo haysta markaas ku doodaysan Ronaldo jawaan koob haysta iyo wax qabsaday League Cup Europe League haysta markaas wuxuu wax ka booyn gashanaya shaqulays adila kan xilli West Ham wali ay doonayso ay ku tartamayso Lee Wembley yani ka xoogto sanadkan ku qabashada finalka ee Champions League oo lagu wareejin karayo wadanka Ruushka maadaama dagaal ku jiro Wembley baa doon doonay markii hore West Ham hadda ku tartamayso leeyahay inay wan finalka marti galiyaan iyadoo xalay Ukraine ciyaartoygeeda u dhani ku dhashay Roman Yarmouk oo u ciyaara kooxda Benfica xalid xilli dambe goolka bareejay la arkay inuu Fernandes siibtay uuna muuqday inuu taageero u muujinayo wadankiisa walow kaarka jaalaha lagu siiyay maadaama UEFA ay diideysay kubada cagta laga diidayo military aan taageera iyo dalkiga aan taageera aanu jirin jaalaha baa la siiyay laakiin ciyaartoygu ayaa u muuqanayay Fernandes ugu soo qornay hadda looga banooni bay ahayd oo runtii wana looga Ukrainianka kubada cagta hayeeshe waxaa loo arkayay in midnaan u muujinay wadankiisa ee Ruushka ku duulayo maana ciyaartoygu kaliya ee waxa sameeyay saacadii soo dhaafta iyo ninka Man City uu ciyaaray Sanchenko ayaasna dhahayay yaa isma dhiibi doono ciyaartoygu yureen waa kaaye dibad bax ku haya wadankii Ruushka midnaan isu muujinayo saf u wada galay la dagaalanka waka xilli jirsi wali ay dab ordaysaa lagu leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Gnabry kaas wali aan heshiis ku cusboonaysiin baa leeyahay kooxda Bayern Munich wulina wax xal aan la gaarin waran ninka u dhalay Bayern Munich kooti 9 gool 30 iyo 9 goolna caawiyay marka flopkii hore Arsenal ninka dhimankan baa doonayo xilli jeesu la sheegayo Inter Milan ay doonayso Man City ciiskiis ninka waxa ka harstay 6 bilood in fasaxan baan laga yaaba loo taarin kubada shambay macquul tahay oo Arsenal ay doonayso tani markii la garaacay fuuni hooyadiisna waa kan markii uu wareysay wiilka la arkaya habeenowd baa hooyadii lagu garaacayo dharbaxsheeyay markuu daawanayay ciyaartii uu ciyaaray ninkii Amir Khan ahaa xilli jilweel la ninkii leeyahay Chelsea uu ciyaaray uu bilaabay tababarka ku soo laabashadiisa garoomada inkastoo xilli tartan ugu maqnaanayo laakiin wax la arkay ciyaartoygu banooniga tortorid bilaabay yani rajaf fiican buu gelinayaa uu soo laabanayo xilli halan la sheegay arinkiisa in la gabagabeyn doono lixda isbuuc ee soo aadan Barcelona Man City Real Madrid kooxo badan baa doonaya haddaba director kooxda Dortmund wuxuu leeyahay halan arinkiisa waxa lagu xali doonaa uu leeyahay isbuucida soo socda waxay noqon kartaa bil ama lix isbuuc ninkan Yurub oo dhan baa doonaysa wixii ta madaxweynaha Barcelona wacad buu ku marin ka inuu qaadan doono xilli Neymarna uu sheegay inuu isku dayo inuu ku laabto kooxda Barcelona wax walba waan xalinay buu leeyahay laakiin weynuu suurtagal weysayo shiiqa ku xariira isaga
حلي سيدوك الله شاعي قورت الله عيارة يا كلاسيكو لوك طلبات إميكا وحال حقيجين العيارة يا مارسو لباتن كيدا لبادكو عيانا مركا العياري دونا إنك استو بريح البرشلون الله يستو ومدريد إنكو حيوك بادنتا كلوكا مالو دنقارتي قوشو دي بغلاد إيه كلاسيكو نبات قريو